السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دواد موقع العصب ما انتو حنك هدلينا واتس اب يدودي بدن اكاد لاتي معلمه اللي صوت دافي تاس او كفافتي لما نبره بلشيدا كارحان فيسبوك داد بدن ايا ايا صوت صدين ان انكسو هدلو وان كليبتو اركتدي دا سيدان واركو اي سيدا اي تاي مركا كوباد ان اسلاق من حقيقة دا سيدا دوكتهين با انيقا وحن اد او تاقيرا ان قفل بحقتي سيگاركا سيگار ويلا شدو هدان نايسو مالينا kuma baraarugsanin xogteen halka ay marayso iyo sida loo maareeyo laakiin waa inaan ku talagalnaa oo mar walba aan ka fikirnaa waan ilaashanaa amaankeena xogteen halka ay marayso iyo sida dadka kale ay u isticmaali karaan waxaan iska dhaadhicinaa in wadamada reer galbeedku naga aqoon badan yihiin ama mar walba u fududahay in xogteen si fudud u helaan laakiin xaqiiqada ayaa ah qof walba inuu asaga mas'uul ka yahay inuu maamulan karo xogtiisa iyo halka ay marayaan oo ka warhayn karo caalamka maanta waxyaabaha lagu kala hormaray oo la isku haysto waa xog wadan walban wuxuu ka fikiraa siduu wadankale u horumari lahaa oo uu u heli lahaa xog intuu wadankan haya ka badan sidaad ogtihiinba WhatsApp waxay soo saareen sharciyo cusub sharciyadaas cusub aad ku qasban tahay inaad ogolaato haddii kalena laga saari doono gabi ahaan akoonkaaga aad ku leedahay WhatsApp bisha soo socota haddii aan fiirino sharcigan cusub ee WhatsApp wuxuu la mid yahay sharciyadii horey aan ugu soo ogolaanay barnaamijka Facebook aan ku weydiiyey su'aal yaro fudud su'aal iska fudud yaa iska leh barnaamijka WhatsApp aan kugu celiyay su'aasha yaa iska leh barnaamijka WhatsApp way fududdahay waxaa iska leh shirkadda Facebook okay sideen ugu hadli karnaa ammaan iyo WhatsApp iyo inaan xogteena meel kale la wadaagi karno iyo inaan u wada guurno barnaamijka Signal anagu adeegsanaba Facebook Facebook inta ay ka og tahay xog ahaan ayaa ka badan inta ay WhatsApp ka og tahay iyo sharcigan cusub marka lagu daro inta ay ka ogaan doonto sidoo kale xogta aan siino Facebook ayaa ka badan inta ay WhatsApp ka og tahay ama ay la socon karta xataa aniga ahaan waan fahmi karaa sababta ka caysay dadkan waana dareemi karaa inaysan dadku ogolaanin in xogtooda meel kale la wadaago laakiin waa marka aadan isticmaalin barnaamijka WhatsApp tusaale haddii barnaamijka Facebook uunan taleefankaaga ku jirin ama gabi ahaan aadan isticmaalinba oo aad kaliya isticmaasho barnaamijka WhatsApp oo sharcigan cusub WhatsApp ay kugu soo kordhin lahayd xaq aad u leedahay inaad ka guurto waad u guurto barnaamijka Signal laakiin adigoo barnaamijkii Facebookna taleefankaaga ku jiro oo isticmaala maalin walbo maxaa keenaya inaad dib u aragtid ina Facebook lala wadaago xogtaada waxaan filayaa waxa dhibka keenay waa WhatsApp marka ay tiri qofka aanan ogolaanin sharcigan akoonkiisa waa la tirayaa taas ayaa dadka ka dhaadhicisay inay u maleeyaan in xogtooda lala wadaagayo Facebook ay tahay wax halis ah oo aad u dhib badan laakiin haddii sida caadiga WhatsApp ay iska soo kordhin lahayd sharcigan sida waxyaabaha maalin walba ay soo kordhiso kale cidna loo sheegin in wax laga tirayo si fudud dadka way iska ogolaan lahaayeen waana arrinka waa laga gudbi lahaa dhib la'aan sidoo kale milkiilaha shirkadda Tesla ee Elon Musk ayaa sabab weyn u ahaa inay dadku u guuraan barnaamijka Signal kadib marka uu dhahay adeegsada Signal taas ayaa dadka inta badan ka dhaadhicisay inuu arrinku aad halis u yahay laakiin runta ayaa waxay tahay haddii aad u guurtid Signal oo weli aad isticmaalaysid Facebook ina waxba aysan isbedelin oo xogta WhatsApp hadda lagaaga doonayo oo Facebookna ay marka hore loo helay lahayd sideed ay u helayso wax isbedela uusan jirin aniga waxaan isdhahayaa waxaan way dhammaanayaan qof walbana WhatsAppkiisa ayuu kusoo noqon doonaa laakiin WhatsApp ayaa kasoo jawaabtay arrinkan oo jawaab kasoo bixisay waxayna sheegtay in fariimaha dadka ay ammaan yihiin hadday noqoto fariimo caadiya cod iyo weliba wadahadal caadiya waxaan ognahay WhatsApp inay adeegsadaan adeega loo yaqaan end-to-end encryption oo ah in fariinta labada qof ay iswadaagsanayo ma ahane qof saddexaad ay adag tahay inay ka warhayso xataa hadday noqoto shirkadda sidoo kale waxay sheegtay in qofna la heli doonin akoonkiisa sidoo kale hirgelinta sharcigan laga dhigay halkii uu markii hore ahaa 8 Febraayo loo wareejiyey 15 May ee isla sanadkan ugu dambeyn haddii aad Facebook ka maaranto WhatsApp waad ka guuri kartaa oo Signal waad u wareegi kartaa laakiin inaad u wareegto Signal Facebookna aad adeegsato waxaba isbedel ah kuma soo kordhinayso oo Facebook iyo WhatsApp ayada ay leedahayba waxay awood u leeyihiin inay ogaadaan xogtii marka hore ay kaaga baahnaayeen waan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysato muuqaalkan haddii aad ka heshay fadlan like saar sidoo kale la wadaag saaxiibadaada intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigo waa mahadsantihiin